fadhiga maanta ay yeesheen xubnaha golaha baarlamaanka koonfur galbeed ee Soomaaliya waxaa looga milmariyay guddiga cusub ee doorashooyinka koonfur galbeed oo u soo xulay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka koonfur galbeed waxaana fadhiga maanta ee baarlamaanka koonfur galbeed soo haadirtay 138 mudane oo ka tirsan waxaana fadhiga maanta ee baarlamaanka koonfur galbeed ee soo haadirtay maantay 182 oo ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed codka oo ahaa mid fartaag ah ayaa waxa uu codeeyay guddiga cusub ee doorashooyinka koonfur galbeed ilaa iyo 134 laba ayaa diiday halka kalena laba ayaa ka aamustay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka koonfur galbeed Maxamed Nuur Maxamed ayaa natiijada codeynta ku dhawaaqay isagoona tilmaamay inuu ansixiyay guddiga cusub ee doorashooyinka maamulka koonfur galbeed oo goluhu ansixiyay kal fadhigii shanaad fadhigiisii afraad 8 bishii 8 2018 waxaa la magacaabay guddi golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya 22 bishii tobnaad 2018 hase yeeshee guddigaasi wuxuu shaqaynayay muddo dhowr maalmood ah kadib waxa is-casilay 15 xubnood oo guddiga ka mid ah is-casilaadaasi sababtay in xubnihii hore oo tiradoodu ka yar tahay aqlabiyad ee guddiga uu shiro kuna sii wato howlihii loo igmaday sidaa daraadeed waxaa lagama maarmaan noqotay in shir la isugu yeero guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka si loo dardargeliyo howlaha doorashada ee socda isla markaana ay go'aamiyeen qaabkii dib loogu soo dhisi lahaa guddi qabanqaabo ee doorashada guddiga waxa uu shiray taariikhdu markay 15 bishii 11 2018 dood dheer kadib waxa guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka uu go'aamiyay in la magacaabo guddi cusub oo diyaarinaya habsami u socodka howlaha doorashada dowlad goboleedka koonfur galbeed sidaa daraadeed iyadoo la tixraacayo go'aanka guddiga joogtada uu gaaray 15 bishii 11 2018 ahaa in la soo magacaabo guddi cusub lana soo marsiiyo habraaci guddiga hore laga soo dhisay ayaa waxa la soo magacaabay guddiyada doorashada kaasoo xubnihiisu ay kala yihiin sida soo socota magacyada xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya number 1 Abukar Hussein Hassan number 2 Aadan Isaaq Wardere number 3 Mustafa Muhammad Abdi number 4 Faadimo Muhammad Ibrahim number 5 Muhdiin Haji Adow number 6 Salah Abukar Usman number 7 Muhammad Abdul Qadir Adow number 8 Fawziya Ali Hassan number 9 Abdurrashid Sheikh Ahmed number 10 Hamdi Hassan Ibrahim number 11 Noor Ibrahim Usman number 12 Shair Omar Beyle number 13 Muhammad Hassan Ahmed number 14 Muhammad Sultan Muhammad number 15 Aadan Macalin Isaaq Mustafa guddiga cusub ee maanta ay meelmariyeen xubnaha baarlamaanka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa sii wadi doonaan howlihii doorashooyinka ee horey ugu tageen guddiga hore ee doorashooyinka maamulka koonfur galbeed Masla Salam Mohamed Masla Raage telefishinka dowladda Soomaaliyeed ee Galmudug magaalada Bidabo